madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta xadhiga ka jiray isbitaalka degmada Sheekh oo 20kii sano u dambeeyay aan shaqeynin. Isbitaalkan degmada Sheekh ayaa hadaba dhawaanta waxa dib u dhis iyo dib u qalabeyn ku sameeyay dawladda dalkaasi Kuwait. Hadaba waftigan ballaaran ee madaxweynuhu hoggaaminayo ayaa waxa ka mid ahaa wasiirro, xildhibaano iyo marwada koowaad ee Soomaaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xarigjarka isbitaalkan Saaka maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdillaahi Cabsiye. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah aniga iyo dhammaan dadweynaha reer Shiikhba inaad maanta socdaalkaagan isugu jira shaqada iyo booqashadaba aad noogu timi. Waxaan ku leenahay waa mid aan ku faraxsannahay oo dadweynuhu ay in badan sugayeen. Dabcan waxa iyaguna hadlo kooban madashaasi ka soo jeediyay isbitaalka xadhiga laga jiray barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban iyo waliba wasiirada hawlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo isagu halkaasi ka sheegay isbitaalkani faa'iido u leeyahay guud ahaanba Soomaaliland. Ugu dambeyna madaxweynaha Soomaaliland ayaa halkaasi soo xidhay oo hadlo kooban oo ammaan ah ka soo jeediyay. waxaanu garacsanayn in isbitaalka shaqeyno in badan fudisnaa in badan baanu waxaan weynaa inuu dhaqaaqo oo nooga faa'iidaysto caafimaadka gobolka iyo deegaanka gaar ahaan isbitaalka shaqeynta gumeeda. Waxaanu jeclahay inaan maanta halka aynu marayno aan maalmo ballaaran uga soo jeedino in si ka qayb gashay Sheekh Xamud oo dhistihiisa ka qayb galay oo soo meereeyay wuxuu wax ka bedeli doonaa nolosha qolalkan iyo dadka meesha uu ku bedelayo.